madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa soo gaaray magaalada garoowe ee xarunta dowlad goboleedka puntland waxaana si diiran garoonka diyaaradaha garoowe ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad goboleedka puntland mudane siciid cabdulaahi dani mas-uuliyiin ka tirsan laamaha heer federaal ee dowladda federaalka soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka puntland iyo boqolaal ka mid a shacabka magaalada garoowe ee xarunta dowlad goboleedka puntland madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo halkan ku sugnaan doona maalmaha soo aadan ayaa garoowe u yimid sidii ugu kuurgeli lahaa xaaladaha nololeed amni iyo dhaqan dhaqaale ee dowlad goboleedka puntland guud ahaan sidoo kale madaxweynuhu waxa uu halkan u yimid sidii uu soo gaarsiin lahaa fariinta dib u heshiisiinta iyo sidoo kale sidii ugu kuurgeli lahaa saameynta ka dhalatay abaaraha gaar ahaan deegaanada dowlad goboleedka puntland socdaalka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo qayb ka ah safara uu ku kala bixinayo dowlad goboleedyada dalka ka jira ayaa sidoo kale inta uu halkan joogo waxa uu kulamo la yeelan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada reer puntland isaga oo ka xog wareysan doona xaaladaha nololeed ee deegaanadan sidoo kalena la tashiyo kala samayn doona arrimaha hortiminta u leh dowladnimada soomaaliya si jawaab macnale looga bixiyo baahiyaha kala duwan ee ku gadaaman dowladnimadeenna iyo wax u qabashada bulshada soomaaliyeed shucayb maxamed cali warbaahinta qaranka xarunta dowlad goboleedka puntland garoowe